السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعن أوناكسن ولا لهيك قالقة ميل والبيئة وقت والبيئة إذن تعيها إذن وعناتو سود واذا مانتا وحان دياريني فيديو آدي آداد وغيلي دونتان مركة وغوري صورتها إلا بنا نو سارتي سبسكرايب كاعد ياد نقع السبتة آدي آد وري وجوكتين آدي آد كاقم هاد علينينا سو مانتا يعني جوبك جرمل كبريان هورت سيدي سبنامبا ما شاء الله واي ما شاء الله صودها صوبتو حلقة عنك وحي أهنجرتي قبوبي أهنجرت روبي أهنجرت لكن بريان قرح نوجر ساس اللي أجل قيد الرك وينا بنانك صورنا وصفي عن بنانك وصو قلالان وبعدين إسلا بنانك الوصور الوصو قلاتيا أولو يعني أولو صول الله بايان كبضا وحان ربنا قبوب قبوبا صو سعودو صو بشان ويبا دماتي التبنادن قرح نيسي أها تلقى ميابو صو قبوبا اسكبي لابان عايس ساس اللي أجل قيد وينا درك قبوبا لصو بحيا درك كليت لك الحرية وحد jirto qol adinkana aad iyo aad u taqaanaan hadeer fiidiyowga bilowgaad ku aragteen qolkaasi waa qolka xaafadan ugu wasakhaysan yaani ugu wasakhaysan ma ahan waa xaafadan ugu shaqada badan ugu mashquulka badan waa shaqada ugu badan ee ayaa laga qabtaa waa lagu ciyaaraa waa lagu dhildheelaa waa lagu boodboodaa waa lagu labistaa waa lagu dharbadeeshtaa waa lagu qabeystaa astaghfirullah qadees kuma jiro waa yaa birbteen mashquul goob dhex taalo laakiin waxa yaala dharka adduunka yaala dhar oo dhana taala alaab dhana taalo ma guri kasta waxyaabaha qaso oo ilmo joogan waa dharka iyo alaabeyda lagu ciyaaro sasli ajrigeeda dharkaasi qolgaasi waxa buuxataas ay ka mid tahay halkaani saakeedi ayaan shaqada ka bilaabay dharka anaga gurigeena waxyaabaha astaamaha lagu yaqaan inaa gurigeena joogto waxa ka mid ah inay dhar waran yihiin ama dharnay dhaqmaan inay dhar qala jismaan dhar la laabay dhar la xareyna astaamaha gurigeena hadii aad timaadid aad ku garan kartid intaas way iska ogsoonow sasli ajrigeed yaani inaad dhar wara aad aragtaan mar walba rootiinka ama dhar aan la laabay aad aragtaan ama dhar aan samaynayo so waa astaamaha gurigeena lagu yaqaan taasina wax la yaabo ma ahan ma sha Allah so dharkaani ayaan hadeer soo la laabaya qaar aan had warwaroya qaar kaleeto aan saakeedi wareyn waa la laabaya waxaan rabaa maanta inaysan dhar banaanka oolin laakiin Allahu aalam say ku dhamaan doonta rabitaankayga bisan ka hadlo aniga xaalada kaleeto say ku dhamaan doonta ilaah unba okay ba garateen soo maahan markaano kaleeto marka aad energy aad haysid maarakta waxaad sameynaysaa marka qaar waxa iska jirto aad caajis haysid marka qaar energy fuula tahay gabar aan arkay comment TikTok soo qorto xilada marka xoog leeyahay waxaan isdhahaa xaafadaha dariska alaabaha ma soo aruurisay oo mu u dhaqdaa ama dhar سو ما انتسى عمل الدرهيم ويا اوكي فسح شعيسان ايان كسو بحي قل ميشان ايان روائنان حوقيقان وشيكت لكن كل قيقة مجلع ايسات اسكوكتين وحواي ما شاء الله وبركي سنها الهيها نوداي المها اني المهي قهشيس ايان وذا قلني شير ايان وذا قلني وبعدين هوش ايان قذا حكا قلني وان كلا قيبساني هوش قروب ايان وكلا قيبساني نمو البدين عيا الله در وحا اوغير ميش وحجوغة تلي رواي نفتر كيس شقا ايو لي شقا ذو لي وحواي انو نقص قصدي طبعا شقا كلي تبالحن سا اوكتين مركا قفل بقرغان شوغو خول ayuu leeyahay mas'uuliyad ayuu leeyahay amaaniya ugu yar hadeer dadka inta ka shaqeeyo inta yar marka laga soo tago boombalahaadana way sidataa shaqadan way qabaneysa ma sha Allah waxa hadhay yani wixigan waa wadana waxaan waa wadana waa ku wadaaya wareer ma ka qabtaa ma yaan dhahay hooyo heshiiska wixii lagu heshiis lagu yahay wareer maba keenaanbo alxamdulillah qolkaani hada aad u jeedaan waxaan ka dhigi doonaa insha Allah dhaladhalayaan ka dhigi doonaa keligeyga dabcan ma habaysan lahayn sababtoo ah aad iyo aad ayuu isugu dhaxyaala dharkana subax walba marka ay ilmaha ku labisanayaan dharka way soo daadinaa sababta ay ka wadaan ani ilaa hadda ma fahmin adinkana hadda fahanteen isoo sheega dabcan waxay ka wadaan aniga ilaa hadda ma fahmi karo waay ay dhar soo daadinayaan okay qof waliba oo ku nool qurbaha waqtiyada ay jawiyadu isbedelaan oo samarka laga baxayo ama winterka laga baxayo waqtiga ugu shaqada badan waa guryaha sababtoo ah dharkii la kala yani xilliyada kala wareegsanayo dharkoodii ayaa hadana waxay u baahan yihiin in la kala xareeyo for example hadii samar laga baxay ina jaakadihii aad soo bixisid dharkii samarkii aad xareysid ay ka kootahay t-shirtiyadii dabagaabyadii dharkii dabaasha waxa soo dhan ina xareysid ay ka rabaan waxa kale taa laga rabaa ina soo bixisid jaakadihii inkastoo samar kaani jaakadaha ayna si toos aan u xiroobin gurigeena oo mar waliba ay jaakadaha banaanka yaaleen roob badan uu iska daayay samarkan laakiin saasay taa hadana jaakadii saxda ah ayay qaboobaha wali way xareysan yihiin hadana wali waxa ku jirnaada xilligi samarka oo kale taa amalanahay inkastoo qaboob saacadan iyo roob roob ay ahaan lahayd laakiin saasay tahayba mar walba waxa iska fiican inaa waqti hore taad u diyaar garowdid xilliga cimilada markaasi isbedelayaan xilliga winterka la soo galaayo oo kaleeto jaakadaha jaakadahan ma ahan yani busto
ka oo kale to oo cus cus laayeen oo tirada badnaayeen in la soo bixiyo kuwa khafiifka ahaayeen in la iska xareeyo jaakadaha khafiifka in la xareeyo kuwa cus laayeen in la soo bixiyo shaqooyinkaasi oo dhan ayaa ah shaqooyinka ugu badan ee la qabto waqtiga ay cimilada isbedelayaan adiga gurigaada goorme shaqada ugu badan aad qabataa seese u qabataan ma kaligaada ayaad qabatiid ma waqtiga marka la gala ayaad qabataa mise markay laga baxay ayaad qabataa mise waqtiga inta aan la gaarin ayaad iska qabataa hadii aadan jecleen inaad stress hoos aad ku qabatiid waxa fiican inaad waqtiga inta la gaarin ka hor aad iska qabatiid inshaallah waxaan rajaynayaa videogan inuu aad iyo aad idin soo jiitay fuel energy waa energy badan iyo dhiirigelin badan aad ka heshaan manta waxa ay la shaqeynayeen ilmeheyga aad iyo aad ayay u mahadsanayeen sababtoo ah shaqada si wacan oo qurux badan ayaan isku la qabanay inta videogan mid la mid aan ka kulmi doono oo fuel energy iyo dhiirigelin wanaagsan ah waxaan idin kaga tagayaa amaane allah gacmooda jir ayay wax ku qabtaan wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alhamdulillah, bersyukur.